السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرويني مضني المنتين بميل والبوات كجوكتان عالم كهالكاني واي اس تي في وحد كسو دواتان وركات نقصو قاري الدقان كهقيبها كلا الدرك قديسي وليب عالم كنتي سكلا وندل نسو عسيني يعني قوى محمد حسن قضبضا هاتان وركو قدورنا وحا كمدا حفيز كمالية دي هرمانين تقلق على هاي دول الدقان كسو مالية دي توبيا يسوق بقبي تابر كسابسن هجاها مشاريع ظهر مركة كاس واللقى في حفيصة ظهر مركة هيردجان هيردجني وليبا مع مول مجاله ينكا مجال هذا فيق حرمت الجبل كأير الأولى فلنا إذا عاد F M A رئيس الوزراء هاي المرة يبدأ سالن أيام بقشر اسمه وقع تمد الكاس جانا صدق كل وركو حتى داون تونتان فبنتي سبورتيكا حتى ما يدير جروبا قبل بدن يكبر ثلاثة فاين تودور دميسترن marka la waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyay tabar ku saabsan hagaha mashruucyada horumarka kaas oo loo qabtay xafiisada horumarka heer deegaan heer degmo waliba maamul magaalooyinka sida warbixintan uu ku sheegay wariye maxamed jirda ismaaciil tababarkan oo loo qabtay xafiisyada adeega horumarinta aasaasiga ah ee heer deegaan ayaa waxaa ka soo qeyb galay 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka iyo 4 maamul magaalo iyo xafiisyada heer deegaan waxaana lagu baranayay hagaha mashruucyada ku dhaqanka shuruucda maaliyadeed iyo ku shaqeynta nidaamka diyaarinta qorshaha iyo isticmaalka miisaaniyadda waxaana xiritaankii ka hadlay wasiir ku xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Jamal Farax Warmoge oo sheegay in uu soo afmeeray tababar ku saabsanaa nidaamka qorsheynta miisaaniyadda qorshaha ku saabsan natiijooyin la taaban karo ujeeddaduna waa sidii hoos loogu dhigi lahaa saboolnimada korna loogu qaadi lahaa qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale waxaana saldhig looga dhigay dardargelinta adeegyada horumarinta aasaasiga ah fahan buuxana looga siin lahaa nidaamka maamulka maaliyadeed iyo shuruucda sidii loogu dhaqmi lahaa looguna tafaxaydan lahaa sidii bulshada looga siin lahaa horumar waara waxaan soo gabagabeysanaynaa tababarkii مدد أفرت عشرين سعودي طب بركاس صدح قيمته وين كصاب سنة قيمته كواد وح كصاب سنة بيم كي بروجرام إمبلمنتيشن من والكي هذه هي قرشياشة هذا هي أنت عن وضع فلنو كاتو بركي سوال قاتل هكتي نظام كي هارمونايزر كاها اللي سوى في تشيني qorshayaashan programyadan hay'adaha UN tii naga caawiso iyo kii dawladda loo harmonize gareynayay ee dhinaca mainly ku saabsanaa dhinaca financial managementiga kan wal qaadateen ujeeddada tababaradan la idiin siinay waxa weeye si ay wax uga bedesho shaqooyinkii aad hayseen si hawsha aan hayno sida ugu effectivesan aan ugu fulino waxaa kale oo aan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah xafiisyada horumarka ee ka faa'iideystay tababarkan oo sheegay inay ficil u bedeli doonaan marka ay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay casharro ay ka mid ahaayeen agaha mashruucyada horumarka qorsheynta miisaaniyadda xisaab xirka isticmaalka lacagaha iyo diyaarinta warbixinaha waxaana la filayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan isbeddelka kobaca dhaqaale ee deegaanka wasiir ku xigeenka xafiiska u deergarowga iyo koortaga masiibooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in 700 qoys oo ku nool 6 qabale oo fatahada dad ku saameeyay la gaarsiiyay raashin ay dawladda federaalka soo gaarsiisay deegaanka warbixinta arintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegay wariye Xasan Ciga wasiir ku xigeenka xafiiska u deergarowga iyo koortaga masiibooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Xasan Aadan ayaa sheegay in raashinkan gargaarka ah ee laga qabiyay 6 qabale uu yahay mid isugu jira qamadi digir iyo saliid oo qoyskiiba loogu talagalay 90 kilogram oo qamadi ah 72 kilogram oo digir ah iyo 2.75 litir oo saliid ah wasiirka xigeenka mudane Xasan Aadan ayaa Xuseen raashinkan u yahay macaawina dawladda federaalka ka timid oo loogu talagalay qoysaska ay saameeyeen fatahada togga iyadoo xusud mudan tahay in hore ay xukuumadda deegaanka u gaarsiisay bulshadan raashin kala duwan isla markaana wali ay dhimay yihiin 3 qabale oo dhawaan la gaarsiinay raashinkan qaar ka mid ah bulshada ay saameeyeen fatahada togga dhexmara magaalada Jijiga ayaa sheegay in tan iyo markii ay dhibaatooyin dhacdayba ay dawladdu la socoto xaalkooda xaafada saddexaad aan deganahay walaal marka xaafada ugu asaysa oo four baan deganahay saddex kiisha qamadiya caagad saliida iyo kiish digiraan la siiyay alxamdulillah waan fiicanahay hadda ka hor waxaan la siiyay bustayaal baan la siiyay caagadaan la siiyay waxaan la siiyay beeshin kil dhigay saamuuntii marka nicooyinka wax kastaan la siiyay
الحمد لله وانا كل سنة ذي تبردوا أنهم هاد علنا ما شاء الله علاب بين السيسي راشين بين السيسي قبل صدق كيش قبلنا بين السيسي عقد سليد بين السيسي كيش مصر بين السيسي علاب كلا أبدنا الحمد لله رب العالمين وحن نحكون ما عنتوا بين السيسي الحمد لله رب العالمين هاد دانو علنا xafiiska horumarinta beeraha iyo qeyraadka dabiiciga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyay tababar lagu baranayo hab nololeedka barnaamijka BSMB-ga marka la wariyay Maxamed Jirde xafiiska horumarinta beeraha iyo qeyraadka dabiiciga oo waasaasan tirtirida saboolnimada iyo kor u qaadida dhaqaalaha deegaanka ayaa tababar u qabtay shaqaalaha barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin kuwaas oo la barayay hab nololeedka barnaamijka BSMB-ga iyo doorka kaga aadan xafiisyadan sidii ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen isla markaana bulshada uga haqabtiri lahaayeen adeegyada horumarka aasaasiga ah hirgelinta damaanad qaadka cunnada waxaana xiritaankii ka hadlay garwadeenka geeddi-socodka damaanad qaadka cunnada ee xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Lubi Axmed Kaariye oo ka waramay tababarkani in lagu baranayay hab nololeedka damaanad qaadka cunnada si loo helo qoysaska qalinjabiya cunno yaraanta waxaa loo baahan yahay xafiisyada bahwadaagta la ah barnaamijkan inay xoojiyaan kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan kulli tababarkan cashar badan oo muhiim ah lagu qaatay een asharada noocaas ah in la dhaqan geliyo oo kuwa la dhaqan geliyo ay noqdaan oo dhawaan xafiisyada bahwadaagta roolka ay ku leeyihiin inay fahmaan mashruucan kaasoo sahlaya dadkan mashruuca BNCB beneficiary ka faa'iideystayaasha inoo sahlaya inay dadkaas ka qanjabiyaan cunno yaraanta marka waxaan rajaynaynaa sidii atoobaradan u qaadateen inaad noqotaan dad mashruucii dadkii si loogu talagalay u fahanteen dad u dhaqan geliya sidoo kale waxaa ka hadlay isku duwaha barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ee xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Nuur Cabdi Daa oo sheegay barnaamijkani inuu galay wajigiisa afraad oo ku saleysan hab nololeed aas-aas u ah horumar waara wuxuuna diirada saarayaa barnaamijkan BSMB-gu dhisidda hantida qoysaska danyarta ah loona baahan yahay in looga faa'iideysto bulshada shanta sano ee soo socota waxaan filaynaa inaad muxuu ahaa maati faham buuxana aad ka qaadateen dhaqan gelisaanna hawshaas inaga wada jir ah hawshaasina noqoto mid nolosha xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beereleydaba u sahasha inay gaadhaan darajadii loogu talagalay isku filnaanshaha cuntada oo ujeedada barnaamijkani tahayba inuu dhimo saboolnimada cunto yaraantana muxuu ahaa maaratay laga baxo sidoo kale waxa aanu wareysay la yeelanay qaar ka mid ah xafiisyada ay bahwadaagta yihiin kuwaas oo sheegay inay ka faa'iideysteen casharro dhaxalgal ah ballan qaadeenna inay ka soo bixi doonaan kaalintooda barnaamijkan BSMB-ga oo ah barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ayaa waxa uu ka hawlgalaa 32 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka wuxuuna qabtaa oo uu bulshada ka saacidaa dhisidda xarumaha waxbarashada beeraha biyaha xarumaha caafimaadka bakhaarada kaydinta cunnada hortaga waraarada iyo nabaad guurka carrada waxaana ka faa'iideystay deegaankeena 1,600,000 oo qoys waxaana la gudagalay wajigi afraad ee barnaamijkan magaalada fiiq ee xarunta gobolka erar ayaa waxaa laga filinayaa idaacad FM ah shir arintaasii looga hadlay waxa warbixin ka soo diyaariyay wariye Cabdi Kaafi Axmed Wali kulankan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar iyo masuuliyiin ka socotay heer federaal iyo heer deegaan oo ay weelin hayeen maamulka gobolka Erar maamulka degmada Fiiq ayaa ahaa mid looga arinsan hayay dhisida gudiga joogtada ah ee maamulaysa idaacada FM ah oo dhawaan ka hawlgali doonta magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay furitaankii kulankan gudoomiyaha gobolka Erar mudane أحمد آدن أحمد أو كور بحيي فايدوين كان لقد أحلي الدونة إذا عدا سن مركي شقادة دا سن رسمي أو باللوضو وحد أكسونتين إن ما أنت هل كان نتسكوكوتي مادين إن ما رتها تسكدورتان قد دي وحاوي هقامين لهايد أما قد دي دادين لهايد راضي اف اما وشعبك فيق يوحاوي قدهان قبل كان الرات يقبل كالايا نقب قدهان ay ka wada faa'iideysan doonaan gudiga maaragtay raadiyaha ama boardiga ama gudiga hoggaamin lahayd baad halkaas ka doornaysan FM noocan waxa la jigjiga iyo qabridaar oo kaliya marka waxaan noqonay waxa weey gobolka saddexaad ama degmada saddexaad ama magaalada saddexaad ee fursada noocan ah marka wax aad iyo aad looga farxaa markuu horeeyay Ilaahay in loogu mahadiyo marka labaad
ودان حكومته سيدو كلنا قدوميها دقمدا فيق عبد القادر محمد حسن ومضى شاسكها اللي ياشيغي إنا التنقيب كتهاي يخور مركب باحد بلارن أي حكومة دولد ديغان كصومالي دي توبيا كوضو مقالة فيق يقو ذهان با قبل كأرر وحاونا مسؤولكو هوستا كحريقيا إنا شعبك دقمدا فيق سيدي لوغو طلق علي أغفا إيدي سندونان أدي قاسي رنعانتي هور مركي حولي كسعودي حزبيين إيا حكومة دينا إنو وذين أي كامتها إن maanta degmada fiiqeed maanta horumarkii oo dhan meel walba inta la gaarsiiyay dana maanta la leeyahay shacabku waxa u baahan yihiin war warna loogu faani karo kulli horumarkeena hawliga ku socodana la tusin karta ee marka bulshada degmada fiiqeed waxaan kula dardaarmayaa on chance aan qaaliga ah ee ilaahayna siiyay ee xukuumadeena sababta oo ah in aan maanta ka faa'iideysano gacan ku qabsano dankiisana abdi khadar aaqil culada oo aha masuul ka socday xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in idaacadani muddo yar gudahooda bilaabi doonta adeegeedii waxa uu ku booriyay shacabka ku dhaqan magaalada Fiiqa inay sidii loogu talagalay uga faa'iideystaan ujeedada waxa weeye Fiiq iyo gobolka Erreed iyo gobolka Noqbeedba sidee macnahi u heli lahaayeen إذا عدى اسمعني قالقة رونا هانتي إن إذا عدى المعنى هنا في اقتماده ده ذا البدن بالوقع لي حكومة يحزبية كلن كان أي أنتي السعودي وحمد شاس تسالو ين كبحن هي يا هبك أي إذا عدى نوشقين يسوع يقابك الله ما مليو مسؤولين كالسعودي الدولة ده حي أنت هسكذب أي وحمد شاس لقول لسيء جد جوك تداه إما مليس إذا عدى نراديو إف إم أو دوان لقفر دون مجال دفقة أو ككون شعبك قيبه سكال دوان وحنون جب جبدي درين كذا وحكو دين شعبك كل قن مجال دفقة وصب الله لنا وقم هاد علي يي هذا جن أو أي كتل مامين إنه قيبك yahaye dadalka baaxadda ballaaran ay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wado magaalada Fiiqa iyo guud ahaanba gobolka Erreed oo dhan arin aan ugu faraxsanahay weeye waana arin tilmaan oo ah horumarka ballaaran ee xawliga ku socda ee dawladda deegaanka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida oo shacabkiisa maartay had iyo jeer iyo dawladda federaalka iyagoo iskaashan haya ay shacabka u fidinayaan arin oo ah tusaale weeye وانا وعد ادي اد نصيب وانا اكسن ويجي عبد الكافي حمد ولي تلفزيون كعالمي اه AESTV في مجال دفيق شركة قيمة انت وحقبت كدقموي انك قبل كفافن ايا لسوق قبل قبي فافن انت وركن يوري عبد الفتاحات shirkii qiimeynta wax qabadkii qorshaha shaqeeyaha 9kii bilood ee sanadkan 2018 ee degmada gobolkani faafan ayaa ka qabsomay hoolka shirarka ee maamulka degmada Qabribayax iyadoo ahmiyada qiimeyntan lagu qiimeeyay qorshaha shaqeeyaha degmooyinkani dhinacyada adeegyada aasaasiga ah waxyaabihii uu qabsomay isla markaasna si qoto dheer loogu wada qiimeeyay guud ahaanba wax qabadkii iyo yoolashii uu dejisnaa degmooyinkani gobolkani faafan shirkan oo in muddo 3 maalmood ka socday ayaa waxa gabagabadii hadal dardaaran ah iyo bagaadin isugu jiray ka soo jeediyay kusimaha gudoomiyaha ah namada xarimaha xisbiga ee gobolkani faafan mudane xaji noor xayir qasin qiimeynta 9ka bilood ee 2008 ee noo soo socday muddo 3da cisha ee aan ku qiimeynaynay dhanka horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo hawlaha xisbiga ayadoo leegayay dhanki adka iyo dhanki jilacsana ee degmo walba ay lahayd 9kan bilood markaan eegno qiimeynada hore 6da bilood iyo rubuc ay horeen qabanay mid ka fiican baa ahayd markaan ka eegno dhamaan mashruucihii noo xahay sanadkan noo qorsheysnaa iyo habkii loo qabtay iyo dhameystirkooda waxa ayagu dhinkooda ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolkani faafan isla markaasna kula dardaarmay in dhamaanba wax qabadka shaqooyin ee gobolkani faafan la sii dardargeliyo si lagu guuleysto yoolashii uu dejisnaa guud ahaanba degmooyinka gobolkani faafan waxaan sidoo kale aan wareystay la yeelanay qaar ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay shirkani waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan qiimeyntii 9ka bilood ee gobolka faafan oo ka dhacday ee degmada Qabribayax ayaa u yimid halkaas oo runahaanti degmo walbaba 9kan bilood wixii uu qorsheysnaa ay ku soo bandhigaysay kadibna guriga su'aalo laga weydiinayay hadana jawaabta ay degmada bixinaysay hadana astayaayad la siinayay iyadoo halkaas runahaanti degmooyinku ay wax ku kala barteen degmo walbaba wixii ay hormuud ku tahay ay ku fiican tahay degmo walbana dhinaca ay ku liidato halkaas iyadoo waxbarasho ballaaran ay ka dhacday runahaanti qiimeyntan waxay ahayd mid cad cadaan iyo isla xisaabtan ay ka jirto
مسؤولين سوق شرهر دجاني هر قبل أيام دقح دقي مشاريع هرمارينات أو لقى فلنا دقمة بودلي قبل كقرحي وربحنا عرفنا كوس أبسن ففاهين تلو حيونو إيجي وري فرح بذي. وفد يا هجامين يا جدوبيها قبل كقرح مثلا يوسف هذا يوسف يا مثلا نصر الدين عربي سوق شرهر دجان هر قبل يهر دقمة أيام دقح دقي مشاريع هرمارينات سوق شرحنا عفما دي دوك سر ولا جهر جلنا دهنا دقمة بودلي قبل كقرحي دقح دقي مشاريع ده هرمارينات لقى دقح دقي دقمة بودلي وأحمد يبلش هذا كده دقمة نباه وينو قبتي إسلام كان يبلش هذا كه قبتي دون تباه ده دنا عفما تكي وحبر شذا وحنا حفلة دقح دقي دوك سوق شرعي حرنا عفما تكو قرن كهالي جدوبيها قبل كقرح مثلا يوسف هذا يوسف أشجعي أهمية ده يفائدة أولين حرنا عفما تكي دوك سوق نسر شعب كده قد دقمة بودلي قبل كقرحي سياسة وجن اللوجا بهاي يبلش هذا كده قد دقمة إن كالم مغلق قطان اسمها مشاريع ده هرمارينات لقى دقح دقي دقمة باهيا دنا عفما تكي وحبر شذا دن كده قبل كقر حياي يقولنا بلن قاضي إن كهالن توضك قاضن دونا اسمها مشاريع الله قد جحدي قد مدن. قديم مشاريع ذا دقمة قب يا بقشة هولت كقاري مشاريع ذا بيحلنا ذا لقوا ذا دقمة ذاسي ففاهم تور كان يوري عبد الفتاح أحمد. قديم مشاريع ذا دقمة قب قبل كقرر يا بقضي لو بيحلنا أو كمد أحسد ذا بيحلنا اللي جفلنا دقمة ذاسي قب قبل كقرر بقشة ذا أي مسؤولين تاني كقارين قابها لقوا ذا مشروعية ذا بيحلنا ذا أي أحمد أيكو إيجيان قد سعد كشقة ذا أي كسعد مشروعية ذا يهرر كأي مريان ما دام أي تهي إن لجوسه قبل قبل وقت عيما سأي مركزي وقف عيد إسطنبول شذا قيبه هذا كلا دوان كل رقم دقمة ذاسي هذا مسؤولين تان أي واحد بقشة ذا ذن إندين تا أي كسر مريان قبل يده هذا على يوشاق عمر كاسي أي مشروعية بيحرنا ذا أي اسمه شو ذك سعدان وحنا كرمير كان كدي برباهين تأجوا ورمي وجدد ذا بقشة ذا قدومي هالدقمة ذا قبي أجوال كيرر مظنة شافي محمد خليف تام كان رنتي وحوي استراتيجية بيوت بانكا قبرنا بهايد ميلها أون كي باهيد بيلا أنا دوقف بدن الدقمة ذا قبي نوايا هايد تام كدير كأي بيو كيمن هيان شن بقول يكنتم متروي دنا عن وحوي هاي بقول تضبات يشن متربوي هاي dheer kan iyo magaran xidintu waxa weeyaan 7 mitir buu yahay marka dhaamkan waxaad aragtaan inuu hada gabagabo uu joogo marka dhaamkan waxaan qabnaa inaan kaga bixi doono baahi badan oo dhinaca biyaha waxa looga faa'iideysan karaana waxa weeyaan dhinaca beeraha abidi iyo xoolaha looga faa'iideysan karaa way waxa kale iyaguna goobtaasi ka hadlay oo ka warbixiyay nidaamka shaqo ee biyo xilanadaasi qaar ka mid ah gudiga mashruucyada ee degmadaasi Qubbi kamaali dahan doorkan kulaanahay waxa weeye meeshan maalin kasta waan ka warayna oo waan imaanaa subax kasta qaabka maxayday shaqadu u socoto si ayna maxayday ayna kala gu ayna u dhicin maad qoto xaqi dhinaci biyaha haday noqoto dhinaci maxayday kuuliga haday noqoto xaqi maxayday contractor-kii waa inay alaabti lagu qudiyay maxayday gudibka waxaan kormeer baan ku imaanaa subax kasta waan ka warayna kii labaad oo fulinahayna weeye waxaan ka fulinay meel magaalada u jirta 7 kilometer waana halkii GPS-ka uu qabtay waana halka ugu biye celinta fiican dhaamka wuxuu ku fiican yahay waa dhul beereed dhaamka labaadna waa dhul beereed iyo cabitaanka iyo beerihiiba markan baahida saboolnimada way ka baxayeen kulli maanta hormarkan ee project-ka waa GP2-gi in looga bixi doona si degdeg ah yaan rajaynayna isku soo wada duuba mashruucyadan 2008 ee mashruucyada biyo xireenada ayaa ah waxqabadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu bulshada gaarsiinayo si markaasi looga mid dhaliyo qorshaha kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka labaad ee lagu horumarinayo deegaanka iyo dalka walaal dhilbeeris ayaa waxa laga wadaa degmada Xamar iyadoo laga filinayo dugsiyada hoosimaada degmadaasi markale wariyay Cabdi Kaafi Axmed Wali xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Xamaro oo wada dadaal ballaaran oo looga faa'iideynayo bulshada ku nool degmada Xamaro ee gobolka Erara iyo nawaaxigeeda kuwaas oo ay ka mid yihiin sida talaalka iyo daaweynta xoolaha nool beerista dhirka iyo qaybinta abuurka xulka ee looga faa'iideysanayo beerashada dalaga beeraha maadaama uu la soo gaaray xilli ay curan hayaan roobashii gugu isla markaasna ay shacabku u diyaar garoobayaan beerashada khayraadka dalaga beeraha waxaa una xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Xamaro ee gobolka Erara dhir ku beeray dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Mare ee ku yaala degmadaasi Xamaro halkaas oo dhirta qaybaheeda kala duwan ugu qaybiyay bulshada ku dhaqan degmada Xamaro ee gobolka Erara goobtii dhirtaasi lagu qaybiyay ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka degmada Xamaro ee gobolka Erara waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay kusiisimaha gudoomiyaha degmada Xamaro ahna gudoomiye ku xigeenka degmadaasi mudane Cabdi Ibraahin Axmed iyo kusiisimaha madaxa xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Xamaro Maxamed Cabdullaahi Daahir
oo shacabka ku dhaqan degmada xamar oo ku booriyay inay sida ugu haboon uga faa'iideystaan beerista dhirtaasi dadka shacabka qaatay geedaha dhirta ee degmada xamar waxaan leh waxaan idinku codsanayaa geedaha inaad barbaarisaan oo uusan dhimanin oo geed walba soo qaadateen aad xaaladii ku barbaarin lahaa ama ku kori lahaad ku inayn lahaydeen aad ku dadaashaan sababta halka geedka qaybo badan buu ku fadhiyaa dadaal badan uu u baahan yahay inaan koro markuu kor kadib faa'iido leh waad aragteen marka koowaad isbeddelka hawada ama cimilada macnihi xal buu ka yahay midda labaad hadda waxaan hoos taagana geedihii iyaga hooskoodii wey geedahan iyaga la taal hooskoodi baan harsanayna haddaan taagana marka faa'iido badan buu marka leeyahay sidaa darteed deed shacabka degmada xamar waxaan kala dadaalmayna waan ku codsanayna in geedaha ay qaateen ay talaalaan dhirtan marka koowaad faa'iidadeeda waxaa ka mid a minaha hag inuu minaha laga helo inuu bilicna laga helo ta kale in caraguurka ay ka hortagto oo magaranaysaay carada ay nafaqayso ayay ahmiyad ay u leedahay hadafkanaguna waxaa weeyaan inaan gaadhsiino dhammaan qabaleyada degmada iyada oo minaha dee degmada hadda ay qaybtan hadda aan joogno oo keli ayn ahayn ee qabaleyada kalena inaan ka sii wadno aan diyaar u nahay dhankoodana shacabka ku noolo degmada xamaro ayaa sheegay inay adeegan uga faa'iideysanayaan sida ugu haboono waxaa weeyaan boqolkiiba boqol waa arrin aad iyo aad ii farxgelinaysa dee dhirtu waa bilic bilic weeyaan markaas bilicdaas ay tahayna inaan ka faa'iideysano oon si wada jir a macnaha uga qayb qaadano beeritaankeeda iyo dayactirkeeda iyo ilaalinteedaba yaan boqolkiiba boqol soo dhoweynayaa waana ku tallaabo qaadayna insha allahu xafiiskii soo barbaariyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xafiiskii arrinta soo agaasimay ee soo qabanqaabiyey qorshahan uu wado xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada xamar oo iskaashan hayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa taabagelinta qorshaha horumarka cagaaran ee laga fulinayo dalka iyo deegaankaba cabdikaafi axmed weli telefishinka caalamiga ee e s t v degmada xamaro ee gobolka erar markana dhinaca dalka ra-iisul wasaare hayle maryam dhaseelan ayaa booqasho rasmi ah uu ku citamay dalkaasi gaana warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariyay cadaalad cabdifatax ra-iisul wasaare hayle maryam dhaseelan ayaa ku baaqay in etoobiya iyo gaana xinaanka hoggaanka u qabtaan geediga kobaca dhaqaalaha waddamada afrika ra-iisul wasaare hayle maryam dhaseelan oo booqasho rasmi ah uu ku citamay waddanka gaana si uu wadahadallo dhinacyo badan taabanaya ula yeesho madaxweynaha dalka gaana jenderamani mahama warku wuxuu intaasi ku darayaa inay ka wada hadlayaan sidii labada dal ay u qaban lahaayeen caynaanka hoggaanka kor loogu qaadi lahaa iyo weliba sidii ay etoobiya iyo gaana xidhiidhkooda iskaashiga ee faca taariikhda weyn leh gaar ahaanna dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga sidii ay u sii xoojin lahaayeen madaxweynaha dalka gaana master jenderamani mahama ayaa isna dhankiisa ka sheegay inay etoobiya tan iyo marki afrika midowday ilaa iyo hadda oo midowda afrika hoy u tahay dadaalada miigan ay ugu jirto danaha qaaradda wax ka qabanayso dhinacyada horumarka iyo ammaanka qaaradda taasina dhaxal siisay dalka hormuudka u ah afrika in lagu ammaanona ay tahay taasina etoobiya ka dhigayso inay majaraha u qabato hoggaanka geeddisocodka isbeddelka kobaca dhaqaalaha waddamada afrika madaxweyne maham wuxuuna u riyaaqay dadaalka miigan ee ka qaybgalka ay ka ciyaarayso danaha horumarka qaaradda afrika taasna ay astaan u gaar ah ay u noqonayso etoobiya ugu dambayntii waxay labada dal qalinka ku duugeen heshiisyo aan ka yarayn ilaa 14 ajandi qodobka dalka dibaddiisa xiisad ayaa ka dhex kacday muhaajiriinta ku sugan dalkaasi griiga iyo weliba mas-uuliyiinta dalkaasi oo doonaya in ay muhaajiriinta u raraan xerooyin kale sida warbixintan uu ku sheegay wariye cabdiweli maxamed cali inka badan 4,700 oo qof oo muhaajiriin ah ayaa ku sugan iyadana degadaasi ay tahay tan ugu weyn dalka griiga halkaasi oo iskhorimaado uu ka dhacay degadaasi dhacdo ay kaamirada qabatay ayaa muujinaysa wiilal dhalinyaro ah oo ka mid ah muhaajiriinta islamarahantana samaynaya mudaharaad taasoo hogaamisay inuu xanibmo isu socodkii baabuurta iyo isku dhacyo dhex maray iyaga iyo saraakiisha degadaasi sidoo kale qof ka mid a mudaharaadayaasha ayaa cilmo yar ku dhagay isagoona dul dhigtay madaxiisa intii uu socday isku dhaca iyadoona
ugu dambeyntii uu ka badbaadiyay booliska ilmihii yaraa ninkii ku dhagay isla maraantaana ay sheegeen inay baarayaan dhacdadan isku dhacan ayaa imaanaya laba maalmood kadib markii ay masuuliyiinta Greek iyo midowga Europe ay bilaabeen in ay dib u celiyaan in ka badan 200 oo muhaajiriin ah kuwaas oo sharci darro ku jooga dalkaasi una celiyaan dalka Turkiga gudaan ba xiyaare waan nagaynta warkii haatan idin kaga imaanay studiyaha ESTV magaalada Jigjiga inta ka horeysa waaniga asxaabti kala qayb qaadatay oo isku duubni dhamaantiin baydan la sidaa iyo nabadgelyo.